nin baa nebiga ugu yimidee madiina isagoo miskiidka fadhiya alayhi salaam. Ninkaas oo nin madow ahaa oo xabashi ah, nin xabashi ah oo muslimay oo gacanta nebiga ku islaamay oo laakiin aad u madow, madow dee jirka dadka waa dhibac nuuc buu ilaahay siiyey. Ninkaa nebigu hor fadhiistay sal salam, wuxuu nebi maxamed waanu jannada maan galayaa, malaa kuwa gaalaa ka dhaadhici bal diinta gaalada ku jiraya madowu jannada ma galayaa, anigu markaa jannadaha miyaan galayaa? Haa abu rasuulka haddaad dee ku shaqaysatid ilaahayna ku naxariisto waad galaysaa. Markaa wuri nicmada jannada iga sheekee, nicmada jannada taala yaa rasuulallah iga sheekee. Su-aalo badan cumar baa meesha fadhi wuxuu yahay nebiga waa kadiday su-aalaha ka joojiyo iska socda kuu dhamay rasuulka. Markaa abu rasuulku iska dahay ninkaani wuxuu doonayaa inuu inuu birsado isagoo sidaa nebigu warka ugu guraya oo jannada uga sheekeynaya iyo suuraddii ku imatay. Markaa bu nebigu halataa calaisaan ku akriyay, markuu hal ataa cala linsaan nebigu ku akriyay sal alla salam safara safratan marquraatanilo nafti waa ka baxday. Nebigu wuxuu yihi waaka saaxiibkiin mar quraatan bu hiiqilo uu socday jannada jacayl u qabo ubatayba shawqan iliya jannadi ilaahay buu aaday sal allahu alayh wasalam saab rasuulku ke maagtaasina waa daliilka labaad ay haystaan jumhuur culamaa. Okay, qolo saddexaad baa jirto tiri suuradda waxaa ku jira makki iyo madani. Aayado fara badani waxay idhaahdeen waa madani, aayado kaleetana waxay idhaahdeen waa makki. Qoladaasina waa qolo wasadka fadhiisatay. Maxaa iyakana u daliila waxay idhaahdeen suwarka qur-aanka qaarkood baanan ku tusaya inay yihiin aayado ka waramaya axkaam, axkaamtuna ay kusoo degeen madiina. Aayadaha qaarna waxay kutusaa inay kusoo degeen maka oo waa caqiido, saasay u kala saareen. Saddexaa baa jirta, laakiin maxaa raajixa? Waxaan oranay ibn cabaas iyo labadiisii arday iyo jumhuurkii culimmadu dhan oo dhan ka maray maxaa raajixa? Inta badan waxaa la rajaxaa meesha jumhuurku ay joogaan, laakiin jumhuurka maanta daliilku lama jiro. Daliilku ibn cabaas buu la jiraa. Waxaa raajixa oo culimo fara badan ay rajaxeen qur-aanka ruugtaay inay tahay suuraddu maki. Haddaba may soo degtay markaa ninkani waxaa jira waxa lahaado sababu nuzuul iyo waxaa jira tanziilu laayati fii maxaliha aba suurati fii maxaliha ba jira inay sabab suuraddaa dejisay aayada jiraan iyo inuu nebigu isagu markaa uu garto inay aayadani halkan iminka laga hadlayo ay ku fiican tahay oo loo daliisho. Marka nebigu markuu alaa calaysaan ku akriyay ninkaa madow ee islaamay maahay sabab nuzuule maxay ahayd wuxuu u sheegayey alaa calaysaan buu ku akriyay kusoo degtay sidii nebigu sal salam maalin duhur ah waqiila kayruha waa la dhihi maalin duhur ah iyuu gurigiisa ka soo baxay isagoo aad u gaajaysan oo jirinta hayso gaajo weyn hayso gurigiisa ka soo baxay. Markaa buu arkay cumar iyo abubakar oo iyakuna meel socdo oo iyakana ay sidaasoo kale ay soo saartay. Wuxuu ka yidhahday yaa rasuul allah ma aladii akhrajaka maxaa ku soo saaray ka yidhahda waqtiga may isagaa ku bilaabay ma aladii akhrajakuma maxaa ini soo saaray buu waxaana walaa akhrajanaa aljuuc gaaja guriga inaga saartay baahi. Gaajadu markay dee dhibdhiba badan tahay wayde gaajada tani la sabir karisid maaha waa tu dhabaa qabatay oo baxay qabatayna waa abubakar iyo cumar yaa la soco gurigiina waxay ka waayey way soo baxeen dariiqii ma marayaan waxay leeyi midlo mid la kulanteeno warkaalahay la qadayna yidhi yaa qarqaar ba jira magaaska dhex meereysto haday la kulmaan meelaha caroos iyo iska taga soomaa shaanskii tuuranayeen see meelaha u socdeen rasuulkii bay la kulmeen. Wuxuu kii maxaa saas adigana maxaa ku saaray gaday rasuulka wuxuu anigana gaajaa soo saaray waa khayru haadihi lumma waa saddexdii ummadan ugu khayr badnay labadii sheekh ee ummadda iyo nebigoogii sal allahu calayhi wasalam. Nebi wuxuu mar shaninka saxaabiga ayaan utagena si saxaabiga wahaytami loona jee utagena ni fiican ahaa saartaha aqalkiibay waa nebigi ilaahay iyo saaxiibadii la socday aqalbay way garaacay aqalkii xaaskiin ba joogta way ka furtay hee odagii ma joogo maya ma joogay dhaan meeshana waan fadhiisanaa bidhe marti baan dhahay way fadhiisisay
ninkii oo waxa yimid biyo qabow sida oo eelkiisa ka soo dhaamiyo biyo aad u qabow wana xaga baarida markay u dhamaatay martida culuse ay joogto waa maxay markuu soo arkay baa uu socdo wuxuu qaatay mididii nabigu uu arkay isagoo mididii la booday ya markaa buu iska ilaalitaan martay irmaan iyo samarta la lisayo waa u dhawaan buu keenay soo ku gartay iska dili ku waa buu uu soo gowray soo qalay soo doxay soo dubay soo kariyo soo macaaneeyo bii macaanana uu soo dhigo markii sidaa loo soo dhigay urtii ay gashay nabiga sallallahu calayhi wasallam yaa jana waxay saalay intuuba hadalba wuxuu leeyahay alhaakum mutakathur xataa zurtumul maqaabira kallaa sawfa taclamuun summa kallaa sawfa taclamuun ilaa uu soo gaaray summa latus'aluna yawma idin an an-naciim nicmadan waa la weydiin doonaa buri qiyaamatani haadihi min an-nicamna la weydiin doonaa annakana maxaa la weydiin doonaa waan daca qurunay ma nicmadii waan ku duca qurunay macaan baan ka qaadnay ilaa macaan yeelanay waxaan ka qaadnay dhiikar waxaan ka qaadnay ilaa maaragtay dhakhtarku noo qoreen socsocda ha odaygii baadiyaha magaaladii midmiigaha odi miya magaalada lagu casuumo sidaad usoo fadhiisto magaaladii cuntadii markii lasoo dhigo midhi aruma cuni karay maxaad cunayn macaan baan lahay odaygii uu yahay mid kale jaana ma cuni karay maxaa leedahay dhiikar oo milixda iga munacay mid kale ma cuni karo salo subag baan lahay buuri odaygii wuxuu war dukaano socdaa tiib ninkii reer baadiye saddex abuu baaya nooloshaba sokor iyo wuxuu baaya milix iyo subag saddexdii bay kuwani qabaanba wuxuu yihi war saddexdii loo baahnaabay ninkaa qaba buuri naga annagu saasaan noqonay ilaahaynoo dambi dhaafo okay marka aayaddan nebigu kuma soo degin waqtigaas uu dhaadhiciyo ala tacal liisaan uu dhaadhiciyo sidaa uu alhaakum takaasurba uu dhaadhiciyey uu dariishaday soo saas maa okay nebigu wuxuu u tagay habeen jihaad isagoo laga soo laamay buu u tagay saxaab aqalkii faadumo ziyaartay nebigu aad buu ziyaaran jiray faadumo aad buu jeclaa waxayna ahayd qofka quraatu nebigu madaxa ka dhukada labadeeda indhe dhexdooda ayuu ka dhugan jiray nebigu halkaas iyuu faadumo ka dhugan jiray markuu nebigu gurigii soo galay oo faadumo dhukaday iyuu ka yidhi ayna cali waxay tiri uu hurdaa cali nebigu markaa salaadii cishaaya buu ka soo baxay wuxuu yihi war cali oo salaadii cishaaya madna la tukatay maxaa ku helay jihaadkii mid uu daalo yaro dhacay adhuub isku tukan doonaa mugtaa laakiin dee cali waxaa laga rabay in markaa miskiid ka tago cali cali waa qof kale wuxuu yihi yaa rasuul allah nafteedu gacanta ilaahay bay ku jirtaayo markuu na diro umaa soo kici doonaa waan yaro seexanay buuri muxuu daliishday markaa qadarkii ma marka abuu rasuulku yihi wakaana alinsaanu aksara shayin jadala in aadan maxaa ka dood badan buuri ma ilahay ba ku dood ka baxay aqalkii yacni waxaa cali lagama sugay inuu ku hadlo marka uu nabigu aayadda qur-aanka u dhaadhiciyey markuu nabigu ka sheekeynaya jannada muxuu yihi maa laa caynu ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar markaa buu dalishay falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahum min qurati acyunin waa tanziil maasa buu nuzuul suurada siyaaqigu say u dhisan tahay waa suurad makiya waxaana raajaxa hadalka ibni cabaas radi allahu canhuma yudcimuuna acaama waa daliil waa loo daliilaya khayrka bixinaya suurtagal bay noqon kartaa inkastoo mawduuca xoog u baadhin inay ayadaha qaarkood badan yihiin suurtagal baa dhici kartaa dho afar ayadood ku jirta madani suurtagal yani xoog ma soo baadhin lakiin taas okay marka maxaan oranay waxaan kasoo baxnay magacii suuradda iyo waxaan kasoo baxnay sababu nusuulkeegi waxaan ujeedaa makaanu nusuulkeegi waxaanu imaneynaa marka insha allahu tacaala sababu nusuulkana inahaba la sheegay laakiin inta baan u imanna suuradda inaan macnayno insha allah bismillahi raxmaan raxiim waxaan ku bilaabaynaa magaca ilaaha naxariista guudle iyo naxariista gaarle insha allah naxariistiisu adduunka muslim iyo gaalba ay gaadhay aakhiradana naxariistiisu ay gaarka ku tahay dadka mu'miniinta ah ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala hal ataa cala alinsaani hal ataa su-aasha waxaa dhahdaa waa istifhaam ba dhahda waa su-aal oo kale laakiin halkan su-aal maaha halkan waa qad hal ataa qad xaqiiqi wey ataa waxaa yimiday calal insaani insaanka korkiisa xiinun xilli
من الدهر وقتها كمذا أو لم يكن أونا أهين شيئا وشي مذكورا لحصة أبا لهذا القادة أبا لغا شاكي من أونا أهين مذكور من ذكر يذكر من ذكر مركا شيء لحصة إنو مرونا أهين إيا جرتبري إلهي تبارك وتعالى سؤال شاء هل ميال الأورنكرا واستفهامي استفهامي سؤال ما الأورنكرا علماء إتوقوا بدن تفسير كطبري رحمه الله ابن كثير قرطبي واحد كنت جاين هل إن تهي قد تمقر قد ما حكرتها وحقيقة أتى على اللسان لكن علماء كلا واحد هو استفهام تقريري واستفهام لكن تقريري ما عرفت تقريري وحاني منك كوري وحن سوقي إنه يما دقف صاحب أنها قرية قرية ما صوق عليه حاسب أن كوري هبل سو هبل ميمن حاول تجاه سي سؤالة وأنا حقيقة أن ربي إنه أقل كصوق عليه سو هبل ميمن خايفة الهاوي هل جاء محمد محمد ميمن ميمن وحن وجد محمد وجد سما خلاص وقد حقيقة ذي مرجع حيلين لبضع معنى لهذا سؤال شنو رودي كرا لكن ويدو أن الأهي سؤال اللي ويدين يو أو سؤال إلى هاي قرر يبا تقريري ويا أم بس هو قط لبضاس كي أنقاض النبا والصح وهي إن شاء الله في عربي هل أتى على الإنسان إنسان كمين الكئما حين وقت وركرت مثل قد حقيقة أتى وحا كئم على الإنسان قفك بنيانك حين وقت من الدهر حين حل ما كفي عنا إلى من الدهر الدهر دي وقته حل وقتك كمذا حل وقتك كمذا كلمة حين معكنتها حين وحال هذا ووقت ير إلا وقت وين هذا ركرت مثلا هبل وحال الله شاكيستي وقت ير حين حين التقينا مركها كل بيني شمر البح وحال ركرت بقيت في كندا حين من الدهر صدنا صراحة فرده وحين وحال ركرت waxa uu islaamku soo degay 1400 ilaa iyo waxa uu jeeda 1600 markii ay taariikhda masiixiyadu ilaa iyo maanta wuxuu xukumeeyay ilaa iyo dawladda casmoodu dhacaysay xiinun min ad-dahr waqti uu adduunka xukumeeyay islaamku hadda waxa uu xukumeeyay 1600 sano baa 1600 sano islaamku xukumeeyay xiin badan kareysa marka xiinku wuxuu noqon karaa waqti yar wuxuu noqon karaa waqti dheer marka halkan maxaa ku jira ilaahay muxuu leeyahay hal ata على الإنسان حين من الدهر إنسان كانوا أيوه واللبو هل كيف يجب أن يكون ألف يا الله مكتب يجب الإنسان معرفة ألف الله مكتب حدان أرى أنه عهدية ألف يا الله كعهدية إنسان كانوا أدبي آدم مجري وقت إن إنسان كآبهن إنتي لأبورين وحاجر حلي آنا وحبأ النهر لهذا القادم مركا إنسان كوقت على هذا القادم بجري أبي النبي آدم وقت يا محوها مركو ضوبضها إلا نفط الوقف فيه من ضوبديسي إلا نفط الوقف فيه واحد هذا العلماء هو أفرتن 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 وأمي سب بقوليه لباتن صنو بقوليه لباتن صنو يوها مراحشة عن مقشين تراب تين معاهد حمأ مسنون صلصال كالفخار الأخيرة ونفخت فيه من روحي انت أصدن وحوها حلقة يسكي يالو ملايكتو عيركتو حديث وحو كشيغا نبي قينو إنو كتو عسدي إن إبليس وأركي إساقو إلان اسكو الضلولة ودباشو حقا قال إساقا دمكا بحرس فروحا نمحوسو ميدو نفوري فورينية اسكو الضلولة مركا إلان واسنم بويا ولو نفمك جرت مرك هل أتى على الإنسان حين كوقت يا بقال هذا حين سمعت فمشى غدنه ووقت جي والنبي آدم أها من مرحلة تراب إلى مرحلة روح أنت ولا حايس لأن لم يكن حمهين علماء قال روح هذا لم يكن شيئا شيء وهاي دول أركية مذكورا وحلا حسماهين ده وح مجعله وإنسان لمور ها شرف لمسين كرامة لمسين شيء أمبوها أوكي تعسين وامد ميت كلات على سؤال كلات هل أتى على الإنسان حين من الدهر وقت أدونك صوم مري نبي آذن هرتي وإمسى أما لا يسنا كونك أنتو أبورنا إبني آذن كان لكين
مليون سنة يروكوس كيالي خلقي كلاكو أبورنا ديناصورو يكون كان مخلوقات بكبوح أنت مخلوقات كملايت وأركيس إنسان مجهول إنسان هو آخر خلق الله وجود دم بيجي إلهي أبوروه مركا إنسان مجهول ماكو دهري وأنت ملكا دهري ملايين تاسون بقولال مليون سنة وضوئي يكون فجري إنسان كنا فيد بكا أكو لبا حكى لو جرت حين من الدهر جاسي وحويان وحاجر أنتي وحبب الأبوري بابا يا أنتي عر يطول أن الأبوري محاجري فضاء بجري فيد بجري هب فارق وحاجريون الله هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم وقت فارق أنا كان الله ولم يكن معه شيء كان الله ولم يكن معه شيء شيء ما قالوا لي حتى عرشنا مجرين دي كرسينا مجرين حم مجرين إلههم باجرين الأول اللي يأينو معنى نبيك اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء خلاص وقت كان إنسان لما هذا لين لكن واحد قرتها زمنك يا زمن كي روك أجري يا مركي هذا نب روض لقى أبو رين نفتي قال قرين أنت عص أو نب هذا أجري هل هو أجري في علم الله هو أجري في علم الله إن أدوك إمرا إن إلهه وسيق وسيقها لكن ما سوى ده حكوا كيسي إرادة دي سوى بدل علم كيسي إرادة وبدل موران وان ربا إنه إنسان يمهد ولي موران بس وانت هون هل أتى على الإنسان حين مركا إنسانك ومركا وآذن مايا ألف يلانك ومن قادرنا عربي هو مهم ألف يلانك وعهديا وآذن ألف يلانك ومن قادرنا وعلى استقراق الجنس بني آذن بوقت ونجرين سومي أدو مثل أفرت جربات هاي أفرت نكور مال مشي مذكورة هاي مايا نيك اللي حدا نجيرك اللي حدا سنكور لقو ما يهدي لم يكن شيئا مذكورا هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا سؤال شاسب إلهي مركا وحوري إنا أنكم خلقنا وحن كأبورني الإنسان إنسان كوحن كأورني كأبورني من بان كأبورني بد نطفة دبع andof manaha donde labada waa dhaar dhibic nus waa dhibic point ambase andof amshajin la isku qasay la isku daray iyan ka abuurno ilaahay maxaan u abuurno saa u yeelay bu ka jawaab wuxuu nab talihi waxaan u jeedna inaan intixaano faj'alnahu fa'd wa ta'qib si uu uga soo baxo intixaan kaana فجعلناه وحن كيالي سميعا من مقليا بصيرا أركيا كيالي إنا أنك هديناه وحن عضيني السبيل الضوء جدك ما إنا هديناه وحن كهديني ما معناها وقلت تضبط ما كم مغلاء أيضا مركي معنا إنا أنك هديناه وحن كهديني قف قولي هدي موها الله يبا موها الله يبا إما شاكرا وإما كفورا ما شكي بنسو وحكوصا إنا هديناه وإنا وضحناه ونعضينه ونعضينه نبي قوحة الأولى عليه الصلاة والسلام إنك لا تهدي من أحببت الروح الجعشة ما هدين كرت أوكي هذا نوحة الأولى وإنك لا تهدي إلى صراط المستقيم ذاتك واحد كوحة الأولى طريقة صحرة لبدا هداية اسكم هداية إلهي والتوفيق تنبي قونا وعضين صلى الله عليه وسلم وكو عضين يا طريق هكا جيت كامر كان همري برقاك المحاكو جرى إنا أنكو هديناه وحاكو هنون الناي وعضين وي معانو عضين السبيلة مركا ماشا وحاكو جرى شرع الرباب شرع الرباب كجرى أيضا قول بضع أيضا كو محاكو جرى إنسان كأنكو وحاكا أبورني عندوف عندوف تاسو أمشاج وانا كيسو معنيني حاورني وبيه هنديك كي منايا إيو إيا قبدا بويدة ديدا بويدة محان دهنا يحي ها بويدة ومحي وكنتي وي إيقا خاب وإنا وحان كوسو معنى سورة كورسو قيامة
manidu waa ninka ka imanaysa iyadu waa ukuntii markay isku dhacaan labadani amshaajkii waa bilaabmay waa isku qasmeen marxaladda ay isku qasmaan buu bilaabmayaa unki marka ay boodu kaliye tahay biyuhuna ay kaliyeed yihiin abuuritaan baa jira waxba ma jira oo habeenka si waa cuntulada maxaa tartaa ma jira yuu ka soconayaa laakiin markuu ilaahay kulansiiyo uu rabana inuu ilmo abuurmo weeyaan isagaa raba markaaba nabiga waxa uu islaam maxaa ilmaha laga abuuraa min labada biyo kulankooga laga abuuraa labadani markay kulmaan yaa ilmaha laga abuuraa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ilaahay baa ka abuura marka amshaajkaa baa ku jira amshaajkaa waxay ka dhigan tahay bacdukum min bacdin ragguna waxay ka yimaadeen haweenka haweenkuna maxay ka yimaadeen ragga walidaalika waxaa dhahdaa ninku wuxuu wataa 50% naagnimo ah iyo 50% oo ragannimo ah ninku kullu nin adduunka joogay 50 naagnimo ay kugu jirto ka imatay hooyadaaba ka imatay 50 aabbanimana ka imatay aabbaha gabadh walbana waa sidaa 50 hooyadeeda ku jirta iyo 50 aabbaheeda waa koromsoomkii aan sheegnay 23 iyo 23 maxay isku noqdeen 64 amshaaji marka ninku marka dambe markuu ilaahay nin uu ka dhiga doono waxaa hormoonadkii ninka badanaya markuu ilaahay uu naag ka dhiga doono maxaa badanaya hormoonadkii naagta badanaya imika maxaa la sameeyaa kuwa naagaha iska dhiga maxay sameeyaan waxay isku mudaan uun hormoonadkii dumarku bulu mid soo taraa baash ilaa preparation baad jirku jiray jirkaaga iska haysta markii hore diyaar ah qaybtii saxatu ilaahay saxii umba la soo toosiyo waxa kala ma marka ilaahay wabdaba nutfatin amshaaj waa tukubad weyn halkaa buu ilaahay naga abuuray arinta labaad ee ku jirta suuradda wax weyn ilaahay muxuu inoo abuuray adduunka ahmiyaddiisa lagu sheego min maalinta aad dhalatid ilaa maalinta qabriga lagu ridayo raaxa adduunka ma taallo annakuna waxaan u fahnay nolosha inay tahay xaggani raaxadii wuxuu ku leeyahay inaan ka hera ardaygii markaan shaqo taga raaxaysa kabila xaaskiin wuxuu leeyahay markaan islaan yeeshan raaxaysa marka aan shaqada aan howlgabeen noqdo yaa raaxaysan kulluha waa khuraafaat waqti la raaxaysan doona ma jirto waxaa lagu dhihi nebi imaamkii axmed yaa imaam mata raaxa axmedow goormaan raaxaysanayna cinda awali qadamin fi ljanna lugta ugu horeysa markaan jannada ku hubinno markaa noo bilaasa raaxadi laakiin qabla dalika raaxa ma jirto yaa ayuha alinsaanu innaka innaka kaadixun kaadix baa tahayo adiga hadde baabuurka un eriyanaye ciyaalkiibay gaajo qaban de laftu kaa baxsan tahay mara waa soo fadhiisanuno ciyaalkii unbaa kugu bilaabi hawlo warmilu ciyaalkani hallow ka daba shaqee way guursanayaanuno ciyaalka ugu madkurin ragaan ku arko ciyaalka ayuha alinsaanu innaka kaadixun haddii kaletana de kaadixan baa ku jira xataa haddaad ilaahay ciyaal ku siinba kaadixun baad ahaanaysa hadii lxayaat laqad khalaqna alinsaana fi kabid dhibaataa ku jiraysaa marka caqligeena aan ka saarno adduunku waa daaruraaxo waa halkee waa jannada weya xaggan daaruraaxa ma walidalika wuxuu yihi nabtaliihi maxaa lagu balaayinaya mid buu ilaahay siinaya caafimaad bilaa cadada mid baa oranaya wallaahi habeenna madaxu ma xanuunsa mise jir baa tahay 80 ma xanuunsa diid ma xanuunsta baanu xumoodi wax caadiya wuu itixaamaya bilaa cadada kaajoos ma arkaanba uu itixaamaya mid baa cilmi la siinaya uu itixaamaya mid baa xoog la siinaya uu itixaamaya mid baa cudur la gelinaya waa itixaamaya mid baa nin balaayad bilaa abuuraya khayr ya sharba nabtali dad baa haysta inay balaayad taun wala nablu wannakum bishayin min alkhawfi waljuuci halkaa unbaa laga xafiday iyada laakiin lama xafidi inuu khayr kuna yahay itixaan waliba ka adag kaaga